wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb xilli xisadda siyaasadeed ee magaaladan ka jirta ay cirka isku sii shareereeyso. Abdi Maxamed Sabriye waxa safarkiisa ku weeliyay xubna ka tirsan gudiga farsamada dowladda u magacaawday xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka iyo xubnaha kale ee la socda waxaa la sheegayaa inay hordhac u yihiin wafuud kale oo ka socota dowladda dhexe oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Laakiin imaanshahoodu waxa uu ku soo aadayaa xilli Ahlu Sunna wal Jamaaca aan weli la xallin, maadaama ay rabaan in la siiyo 35 xildhibaan oo ay dowladda horey ugu la heshiisay. ila ka tirsan xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ayaa u sheegay Shabeelle TV in hoggaanka Ahlu Sunna iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo ay wehliyaan gudiga doorashada ay iyagu sameysteen ay haatan ku howlan yihiin xulista baarlamaan kale oo aan ahayn kii ay dowladdu rabtay. Dhanka kale, waxaa magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyada oo ciidamada ammaanka lagu arkayo goobo aysan horey u deganin oo ku dhow xarunta Injo oo ah halka ay ku sugan yihiin madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca. Sidoo kale, laamaha ammaanka ayaa faray dhammaan hoteelada iyo goobaha kale ee shirarka lagu qabto in aysan dhici karin shirar dowladda looga soo horjeedo. Dadka deegaanka ayaa walaac badan ka qaba siyaasadda cakiran ee magaaladan ka jirta, waxaana ay dalbanayaan in ay xalka gaaraan dhinacyada isku haya dhismaha Galmudug. Xasan Shaqabukar, Shabeelle TV, Dhuusamareeb.